نلوح ولاغو ديغا ناندا ولاغا عبا نخروب ولاغو هيرتا نبدون ولاغو هود مايو نسدين ولاغو سعدا نونكي كالي وحان لها نحن سدى آذانه نك إبرنا فيو نسقان نروران كوا في الليل أما نانا ليو تناد نعكستو نولو الشوطهي نولو هو نحش أجوك نغانتي يوار لهن دادو نحروان ليو نصيحة ذن إغا قدون نونكي كالي وحان لها نفواتي نحش كرتي نحن توحيد سدو عبادة النوع والبابا نيوذو أو فيو نستغفر الله إيو نبيغا آدوغو صليا نونكي كالوحان لها قال ذاك النوع أدون نالوت لغا هلا إله وحا أوغو النروين نعمة إيمان كأو نفتو إباو قرطو نصيب رعيه لتا نار لغا كرشيو ايا نار لغا كرشيو نحاريس اليو نعاو دي جنة ايو نعفيغا آخرا له دادو نوعا قرطو نحنو حتو حيث سدو عبادة نوع والبابا نيوذو او فيو نستغفر الله ايو نبيغا ادوغو صليح نوكي كالوحان لها نيادا دولكي مومنا نفر اميريد لحشي ايال لغانا ويلا نيود ايمان اليو نصوص تو سو دجيو وحو نبي سو ديريو ملائقة نورا ايو نهاي ايو آخر ايو نار ايو جنيو نصيب خيرك ايو شر هليد نفتي قدرك ايو قلها انيس مقالة منيابوليس اي قبل كان منيسوتا ايا حفلات سيوين هير سرا لوسو اغاسمي جالية دا سوماليدا ايكو سو دوين حليبان شكرا قوري او كسو جيدا ودنكا كينيا ايادو اتر تميسي حلكا حليبان نمدا قيبتا غاريسا كاونتي حليبان شكرا قوري ايا رنتي وبلنقا دي جالية دا سوماليدا إن أي واحد كبدلي دونتو وحيالها كجرا ودنكا كينيا غارهان غاريسا كاونتي إيو وليبا إلا إيو هيروينكا إن سوماليدا بدن أي كجران جاليدا سوماليدا أي كون نولغوبل كان مينيسوتا أي آد وغفرحي حليبانا دا ولو با أيادو أي كسو جدي أي دل كان مرايكان غارهان غوبل كان مينيسوتا سيوين نلوغو تاكولي مركي أي أورديسي كورسيغاسي مراي جاليدنا هلكا أي كسو دوين حضلادودنا وحكمدها سيدتان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين my dear brothers and sisters let's give another round of applause and usab bin uso doin honorable shukran gure hadi adoo ma sentiin dulqaadkiina iyo intaad nala sugeeyseen soo dhaweynti walaashan waxaan filayaa runtii inay naga mutaysatay ay intaan anagu aan fadhinay halkaan haday idin sheekeyso caawa waxyaabaha aniga ay sheegtay iyo dad kale muxuu ahaa habeen dhaxdaas la fadhiyay inaannu sii fadhili lahayn saacado kale because hawsha ay ayadu hayso dalki ka hayso baa ka qiimo kan oo badan runtii a grown up man like me had cried the other night because what she has done and the stories for our people and what she has done for us assalamu alaykum mahad ilaahay baale waxaan u mahadcelinayaa gudigii soo qaban qaabiyay xafladan short notice ka heeday quruxda badan waxaan idin leeyahay hayu qoslanaya karibani undu sanguni waxaan kala leeyahay honorable shukran gure karibu yanbani yunbani madam shukri waad soo dhowdahay soo dhowow Not only that we are welcoming our sister Shukran ma inaannu soo dhaweynno jacayl aanu qabnay iyo xiiso loo xiisay iyo intaas kasoo waxaanu soo dhaweynna Shukran waxaanu soo dhaweynna way naga mutaysatay she had earned our respect she had earned our warmest welcome she had earned because she's a leader on her passion with her role and compassion for helping our brothers and sisters back home. She had earned, because of that, we welcome you with warmest and sincere baan kugu soo dhawaynaynaa walaashay shukri.
She is a representative from the Garissa County and beyond. Shukran. وحيابها عاو نلاشير غرندون تو حكمي با ويل يا بيس ايضا نو فسيري دونت نو شيغي دونت اوداي عريانا اندلا يا بي ويل كيسي او اي ماركي حد سو بخيساي اي عاوساي تاسي واتاس وحي كلو نو شيغي دونتا دوركا اي دومركا غاريسا كاوني يو اغاركيدا اي ايدو كاليدهي يو هاو اي ولاشين ay rolkas ay aga soo baxday sababta kale aanu shukr u soo dhoweynayna waxay tahay ayadoo civic servant ah oo adeegaha bulshada oo ay tahay qof walba Soomaaliyeed ama Soomaali karta taasoo suurtagelin karta qof walba inuu wixii Ilaahay u baray iyo garaankiisii uu ku celiyo bulshada uu ka dhashay ama kuwa uu ka dhalanimba waan soo dhoweynayna shukri mar labaad barnaamijka xiriirintiisa iyo muxuu ahaa si wadadiisa waxa iska leh walaalkay aan hadda ku soo dhoweynayo aad baa maasintiin salaam aleekum salaam aleekum salaam aleekum hamu jambo hamu jambo tena karibuni karibuni sana haya السلام عليكم والله لا بد ما تسنتهن جبريل لا بد ما تسنتهن هاي قدي سوق من قبل حفلتنا حفلتنا عابو هي كوساب سنت هاي ولا شيء شكرا حسين غورا who is the honorable member of parliament women representative of Garissa County لا قصد أرتاي وبرلمان كينيا مركي اللي بدري هذا وتقرن إنسان وحلاق هذا صدق حمد الله أدو سرعي لا قصد سرعي ومثل يرى هذا السنت هي governor هي women representative county Garissa done oo ay ku nool yihiin in dad Kenyaati oo la qiyaasaa inay yihiin 1.5 million ayaa ayada represent gareysa haddii lagu daro dadka Soomaalida refugee camps ku jira ee qaxootiga walaalahaana waxay gaarayaan ilaa 2 million oo qof in ay ma aragtay u xilsaaran tahay marka mas'uuliyadeeda mas'uuliyad yar maraha mid kale ay ayadana hadana ay ma aragtay ay qaadatay waxa jira markii wadamada afrikaanka ay baarlamaan doortaan dad bay hadana isku darsadaan oo baarlamaankooda la yiraahdo Pan African Parliament. Shukran waxay kala aydaan fursad u yeelatay oo laga doortay Kenya inay represent gareeyso Pan African Parliament inay ku darsanto. Waqti yar hadda naga maqnaad inay Garissa County ay represent gareeyso as the only woman representing Garissa County, the whole of Garissa County. Yeah. One of the members of parliament of baarlamaanka Kenya inta laga doortay loo diray Africa oo dhan inay baarlamaankooda ay ka qayb galaan ay hadana fursad kale u yeelatay oo ayadana ay maaratay ay ku jirtaa marka waqti yar ay naga maqneeday kaliya shukran waqti oo xayala waxa la badan bay la kulantay oo soo qabatay bismillaahir rahmaanir rahiim wal asri innal insana lafi khusr illa alladheena aamanuu wa 'amilus saalihaati wa tawaasaw bil haqq وتواسوا بالصبر صدق الله العظيم وحان مارتي آت إن ير قرآن كإن أن قدر صدو دعير إلهي آمين يدها إلهي إنو قوانا ير مارتي سيدف في عام وفكرتي إنو شقد يدت تي إسلام كا إيا أمد الصومالي ميل إيجو تبا تي أفعل الله كاليو صومالي دا إيا إسلام كا ميل إيجو تي أفعل الله كاليو dad xeeda gaar kana tii aan facad Allah ka dhigo assalaamu alaykum Thank you.
وبركاته جميعا. آد يا آد بعد حفلة دان شرفت بدن يددوينها فرح بدن شرفت له كسو قيب قلي آد يا آد بنقول بقادنا يا ونقول ما دعلنا يا وقت يا قبوا قبضن يا أنت بدن يمادن يا أنت بدن سوى هيم ب ددوينها أضياش لقنا لليردا هوانكا آدي آد بدو مهزنتين تدويني نشرفت له وحاكا لو محوها آدي آد إلو حسو أباهن أو مهد علين أباهن ميديا دا ميشن شوكتا محوها تيبيا دا إيو محوها ميديا دي أوردن أو وحبكا مغرين ما نسوتا آدي آد بيو مهزنين وحا انتا صورتن كسي مدن قدقي قبن قابيي حفلة دان شرفت له محوها لغسر دوين ايو شكر حسين قورة او ام بي كان لقطي قاره سكاوني شكري وحان مالين ايا نصيب وين نصيب وين بيلاد هاي وحايق شي تاريخ ان قف هوين هوكالة او محوها كين ياه وسنقلين بارم مالين ايا وحاوية قفكي اهرهي قبل أه لقد دورته يدو إم بي لو دورته إم بي هواك مركا نصيب وين بلاد التاريخ أدق بيقى شيء. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنو ماليني يا ويسكسو كوب كوبينا سببتو محاوية قبو نواجرا هادي ما حنق معي يسودو وين معي وحكنا ترى مجري عاو لكن وحن ربينا تابتو شكرا ما ردي على كنا انو كده باردقيني وحي ما سفر بيكو جرتي وحي وجرتي سفر ميل بيكو سعوتي قال رساعة كتير بيجوكتي مركعة مرك وانا لوشي ما واحد سفر بيكو جرتا حقيقي انه مرك عليك كاس وقرنا يا شربا نقول هاي النور مرك انا شركة كاسو بحنا انت عروني مسنا شركة كلام كغيب قلب وعلي هاي شكرا نعذر انه هبينك يعاو وكل الدولنا هبينك وحبان كل الدولين وعلى يري قف بقى وحدونا يا قفنا وحدونا اللي دونا يا قفنا وحدونا يا اللي قري ويزقون وحنا بواه كل اللي دونا يا بقى كحنون بدل وجعان ونهر وح مرجع نوح كل جعلي إلى هذا شو كرسي إلى هنا ونفذ وهذا شو كرسي أحمد شرع علي وهذا يوهل كافر يا با يجي شيء كي يي شكرا أو جوكتا نيروبي هي وفتي كي بدلان حرير كي دحمري بوعد هو شيء كي يسقى على يسكو حري هو على كن جوعا بو يسوك حري هو يري وكا وفتي كي يشكر على سهلة سيد با يسوك تكير وكو كوشي كيستة وانا سوق عارف شيء كذا ويا عاد كذا بترى وعمنا لكن حتى هذا ياشي جهود فاد قلبه تهنوا وعونا لكن هذا وشكر لا شكر على الواجب فاد قلبه وواجب عليه هلك يا دونا تي ورادينا سير عدد كه وقبته قيب دي سبويا وعند على الله شكرا إن هذا الكي يقهر برتو رمتي هو يد واحد نوش يعتبر كهر دب أنا نقرا أنا أنا سكوس بينه ويك هذا من لكن أنا جب على الكهر بريه وعند شكرنا من نخان سووا ويك لي عم كيسينه وأنا أقول لك أنا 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 أقول
وأنا لا ترتبيسان لكن واحد دي شيء قبله خير الله سير قبله آدي آد بنوغا نوغا نيت في حي نوغا ودن سي نوغا جعليه إن وهو اللي بحقاقا لكن أنا وحوان ربنا يا وحوان أمرو جنا وزيدك لو ركبان بوقرا أنا هذا وحو يروضاقي وضا ياشي يقوري غير الله سير برقا كيشي كينا يين حالك هو على سيتا بتاع قفك الدعاء على سيتا هرا سعالي هلا وونا هرا بالفيري هاد عبد ولي على القاس بدح وينا هاد بدلا لو دورتي هل كانوا كتاب مني موقتي سو بدلا أن تكبر مني بدح وينا تاي واهل أيوه واه كوني والله يوسف واهي نوا سيتا مني شكرا وزيتا وني يلا يلا جوي بعدي بعد خير الله وسي كرسي عس خير الدقو يا الله وسي إلى وسي كل أران ما يوحى له يدك حفلة بك سوق يبقى العام رجيه دمر با وحنا دلله هاي أجركم الله إلى أجر هيدك سي وين مدن تاي قبلنا إني نسودوين أدي أدو مدن تاي يدك روح الله له وين مدن تي هنا تسودوين marka waxaan leenahay waan maadsanahay dhammaantiin khayr allahi idin wadasiin allah ila wadaasi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka horaad baa umaadsantii idinka oo dhan gabdhaha salaadiinta boqorada waasiyada garaadyada iyo culimada iyo waxgaradka aad baad umaadsantihiin dadka xaflada ina soo qaban qaabiyay aad u mahadsan yihiin waxaan doonayaa markii inaan ku idhaahdo shukraan adoo marwa soo dhawow adoo walaala soo dhawow adoo eeda soo dhawow adoo habaryar soo dhawow adoo in adeer soo dhawow adoo dumaashi soo dhawow adiga oo MP ana soo dhawow intaas markii waxa shukraan weeye maxaa jira dadkii aad baan u rabay in la iga hormaraba marka qaarkood oo lagu horeysiyaa marka saad wax u dhaxda male marka wax fiican baa laga sheegay soo dhow marka dadkan faraha badan halkan jooga waxa weeye waa Somali American waa Somali Kenyan waa Somali Ethiopian waa Somali Republic marka iyagoo dhan aaday ku yimaadeen waxaan rabaa inaan sidaa ogaato ila sidaa fahamsanaato sida marka mar hadaa tahay waxaad rabnaa inaad noqoto leader for all iyagoo dhan inaad u tahay marka hoggaamiye insha Allah taala inta marka waxaan rabaa inaan ku dhaho shukraan aniga marka hadalkayga waxaan doonayaa inaan saddex kooban ilaahdo badama wadaadkii aan ahay saddexda mid waxaan doonayaa inaan la hadlo gabdhaha sida baa ma tantihiin oo shukrina ama shukraan ku jirto mid waxaan doonayaa inaan la hadlo ragga oo anigu ku jiro midna waxaan doonayaa inaan la hadlo inaga oo dhan mid walbana baan u soo koobayaa insha Allah taala mid aan ku hormarinayo waxa weeye waxaan ugu hormarinayaa midda ragga iyo midda aan ku leeyahay muxuu ahaa gabdhaha iyo inaga oo dhan waxa weeye marka walaalyaalow waxaan doonayaa raggiyow qofka bini'aadamka hadda fursad la siinin lama ogaan karo qofku inuu wax qaban karo iyo in kale waxaan rabnaa markii aan gabdhaha fursad siino gabdhuhu inay hoggaanka qabtaan gabdhuhu inay bulshada maamulaan gabdhuhu xilka ugu sarreeya inay ummada u qabtaan maxaa jira gabdhuhu markii sidaa yeelan gabdhuhu nabadda ka shaqeeyaan gabdhuhu gaajatirka ka shaqeeyaan gabdhuhu cusbaalada dumay dhisadooda ka shaqeeyaan gabdhuhu human perspective-ka iyo human muxuu ah value-ga way ka yaqaanin ragga inta badan ma aha waxaan arag iska leeyahay waa daraasaadka iyo tajaarubta iyo research-yada la sameeyo waxa xaqiiqo ah la yiraahdaa wadamada dadka decision-ka ama go'aanka u qaata ay qayb muhiim ka yihiin dumarku way ka wax soo saar badan yihiin wadamada kale wadamada decision-ka dadka u qaata ee go'aanka u gaara ay dumarku qayb muhiim ka yihiin
ويكب في عينه سيدة بن آدم بحر لو قبتهم ودمدا أي دمرك قيب ومهم أي كيه قان قاد الشدة أما قان كسيدة ذك قادنا يا ويكب كجف في عينه النبات كشقين تا سيدة درت هذا حان ربنا إنه قبلها فصصينه جالس أو قرانه هل كأني قبتنا لو كالمايو مرك شكران ولو كالماي ولو دبي استاجي ولو تاجري كل بدن بندو نغني سر رول مودا أنت أمرك رجيو يا يعني. وحن أنت أكو دريا سأنا أنا أو أركين أو وذات كوس كهاد لكليه برسبكتيف كهاد إنه دين كإيمانيو إنسانكو وحقبت كيسة يواناجو رجعني ماذا إيا نكو ما حرنا دمرني ماذا نكو ما حرنا وحكون حرنت يقفك أقون تيسة يقفك كرتديسة يقفك الدني ما ديسة كون حرنت هاي أهل السين يا مرك الله بتصار كومن ودين تين وقرآنك الله إنه تلمام سبحانه وتعالى قرآنك واحد ربنا فهمناه إلهي سبحانه وتعالى انفر بضم بقرآنك واحد الله ينلا إلى هذا فرعون فرعون نبوها حوج عضلات بس بذي أود بولها فرعون وح وناقل ومشيجن حاجنا فرعون إنسان قيمة رماء هين إنسان كالجترسة بنادم كحبو أقلي بنادم كقيمة رو أقلي بنادم كأوحب الله الربي أرنا يا ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد أنا وحان أركم ويا روح كلو صحي مجرو إذن كو واحد تهين ملأ لا قرآن كو تلمامي فاستخف قومه فاطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين مركا فيري ننمضوا حبا ينوتر فرعون حقا كلا قرآن كو وحو كشي كي قبر أيدات كو أبحيان مقع هذا بالقيسة لكن وحي حقيقة كتهاي وحي كنو الانجرتي لولك الأورنجري أباسينيا وإثيوبيا يا يمن لولك هاسي كنو الانجرتي قرآن كو مركا وحو كتلمامي قبر عقل هذا يددنمد هذا يا قرشدة هذا يا بين هذا الاحترام كذا يا بين هذا من حريص الشدة هذا يا بين هذا من لا تش سي أي محاولة تشين يسي قرانك هو كشيء كي وهاي قرانك ما هو شيء كي نيا قرانك هو حمرك إن برايا human value قف بين هذا ما هو قيمة له رجع دمر كدوني ها هذا تحسوا قرانك إن برايا الله مركب الحكور سبحانه وتعالى قبل يعيتني إنه ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم نيو كتاب الله إيك يعني ورقة الله إيك يعني ورقة ورقة ذو قيمة بذوي سي واحد الله يسوع يوحى كقر القيمة أيولي يحي ورقة ورقة وحى الله بالله بسم الله الرحمن الرحيم وحي كتمة سليمان ساسيتري محن سمينا بركة أفر سوء فرعون وحو يري قيمة ملهدين يعني ردت كذا وحكتني محان صمينا ولا تشتتي حكيم حكب اللونا سنواجهنا محان قبلنا قرآن وحي نوت الباب مركة مركة قار كنت رجع وحكوف أنا مسلس كي أود يا هلكم رجع وحي هذا جوانا لجوجي نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانذري ماذا تأمرين كما دي أنا قبل تري بعد هاي أكثر مرة لنا واحد قيمة مكمفة يا وراغ دي سيقول حشنا كان الشيء أمر نسيت دقال بنقلنا حاجر عقلك الدقالك أيو نك أدق دقا مرة فربضا كبالي مركو حكتري وإذا من سامي يلي إني مرسلة إليهم بهدية فالنذيرة بما يرجع المرسلون وراقبا وحان ربا إنا وراقنا ديرو لالوش يقفتنا أرد درا ننكا هدو قفتي لالوش قاتو إنسان قيمة رمعها محاجر وأن نهاب أهو حوالكلي دون يوي قيمة كمفر ديو هدو لالوش كديدو وأنا واحد كلامه ما يسوي. مركز سادرتين مدون يوم. إنا سكوب بابي أو عيدا كي مجالد كبابي مدون يوم. المهم مركز وراغدي بدرتين. مركز اللي يقول سلام مركز أنت مدوح كويدي. أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم إلى آخر الآية. المهم أنت هرب مركز وما حي. قرآن وحوت المامي. قبل لي بالقيسة إنه وين أبيح نعم بالقيسة لو أبيحه خير كذي ببدأ دسي يودن كي دجال ماين الجلين عرورتي لما أقوم ماين ودن كي لما بربورين فأسلمت قالت أسلمت مع سليمان لله رب العالمين هدفكم مركوا ما حي مسألة مسألة إن النماء يدمر نما ما هاء مسألة وقوار تيجا إنسان كويا وقيمه وقف كليه ويا مركوا واحد دورنا قبلها بدن أو بدن أو رجع كقيمة بدن بجريء قبلها فرصة هلا سيء رجيو ما تنساش ويدكم ويا
مسألة ممكن حاجة كأننا ربنا مسألة وقوالة تيجا وقيمة هوية وأقونت هوية وددني ماذا هوية وكرت ذا هوية تامر كم حال لهي ورجي هوية أنت ربنا إلى هذا قبلها واحد هوية وشكرا كجرتو إذا كنا واحد ربنا إلى نو ترتين مركا يا بحاجه بريار برب هذا واحد هذا قبلها يوم ربنا واحد نجي مسوي عشرين أنا قام يدين أقوله واحد الله يدين ديد ما يه أي نسمع سعنه مركب ليه يدي كرسا سهرة في رحمة يدين ديد ما يدو أصلا يا رسا عنه مركب هو يا تهاي مروا تهاي هو جام با تهاي وحي وحكود ديدا أنا وأنا بالله ضد تعلمي لكن واحد ربنا إلى نسمع سعنه أو أمتني ماذا يددني ما ددني ماذا يدقني تيا أينو وضع إلى علنه إنه شرفت إسلام كوضع إلى علنه إنه أخلاقه وضع إلى علنه أنت أنا قبلهم كورني وحنا الدنيا قبلهم تينا قانتله تينا كرتدله صباحا دي بهاي صور هنا إذن كأو أرنا يا سومالي مسلم هذا بانا هاي كينيات مسلم أنا هاي سيدون هالورد جاي يعني مثلا ساسا أنا هاي صباحا مرك أرنا يا وحنا الدنيا إنهم بود ريسك إسكوف ربع أنت مرك وقبله ويا يعني سأنا هالكود عليه تقول دم سواني ترى نحن قعد عليه هذا نرمش إنهم كيرا هذا وحنا الدنيا الناس يقول كيوه رجع dadka ka qosliya siyaasigana aha u yiri doonay arintan feeri uma baahani dadka in la kala xirxiro hore waxaan u dhaanay waxaan doonayaa gaariga ama tareenka muqdisho ka baxa inuu Nairobi tago tareenka baxa muqdisho inuu tago Addis Ababa mid boosaas ka baxay Hargeysa inuu tago muxuu aha Kigali caalamku wuu soo furmayaa way aan u soo xirxireynaa markaa maxay waxaraba Soomaalidu qiimo waxay ku lahaan jirtay ban afrikanisim kala sheegaya qayb weyn baynu ka ahayn sameyntiisa bal waxaan doonayaa Soomaalida Kenya Soomaalida Ethiopia Soomaalida Republic inay yiraahdaan waxaan doonaynaa inaan Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliya aan wada walaalayno waxaan rabnaa inaynu muxuu aha aqoon isu furno inay marka boundaries ka waxaan rabnaa Soomaali inay jabiso Ethiopia cul joogta lamannihin keenan cul joogta lamannihin mas'alada culada waxaan rabaa in si kala loo dhigo Arabba oo islaaysay ama Yurubba islaaysay oo waliba islaaynteedu ay gariib ahay maanta waxay sameysatay wax la yiraahdo waxda siyaasiga dhaqaale hidba mideeyso oo yuray sameeyneysa waxay leedahay military mideysan marka hadii xata waal islaayn jiray caalamku uu ka tagayay waxaan doonaynaa 21st muxuu sheegay aqlis dadan la nimaado in Ethiopia iyo Kenya iyo Somalia iyo Djibouti iyo Uganda iyo Rwanda ina walaalayno ina isu furna adduunada ayaan doonayna marka shukraan taa ka qayb qaado sida idaguna aan taageerno insha Allah language ka nabada aan badino language ka isku furnaanta aan badino marka uu soo istaago wiilki marba in la soo istaago aan doonayaa marka gabadha inaan u duceyno xilka Allah u fududeyo xilka Allah u fududeyo xilka Allah u fududeyo innaga ku ku tagaa Allah inaga dhigo waad naasintii assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aan waxaynu ku soo dhaweeyneyna gabadha aan adeerku ahay shuhri aan Hussein Gore shukriyan miyad shukri baan noqono gabadha ayuu wiilasho isku ma baheen ha shukriyan Hussein Gore oo gabadh kamid ah saaxiibadeenii inala noola ee reer maana soo dhaa oo halkan aynu nasiib wanaag aan ka darbaaxnay oo aynu uga duceynay oo aan idhi insha Allah waxaad noo gali doontaa kursiga sanadka oo kursiga inoo gashay sanadka ee gabdhaha ee North Eastern ee Garris County gabadhaas oo aynu gabadh aan jecel lahay ah oo halkana wax ku bartay inagana inaga mid ah baynu caawa ku soo dhaweeyneynaa hoteelkan quruxda badan ee sida aadka loo agaasimay ee maana soo dhaw waxaan leenahay shukri soo dhawow qalbi furan oo kalgacal xambaarsan baan kugu soo dhaweeyneynaa anaga oo ah saaxiibada aad ka tagtay ee reer maana soo dho waxaan ku sheegaynaa isteedkan maana soo dho iyo gobolka North Eastern ee Soomaalidu inay mataanay yihiin oo inta badan xil dhibeenada gobolka ka soo baxa inay ku hamiyaan inay maana soo dhayimaadaan marka hore nasiib wanaagna Ilaahay uu u fududeeyo
kursiga inay ku soo baxaan markaanu maana soo dhor dhabarka ka dharbaaxno sida daraadeed aan kursiganu wuxuu wataa ahamiyado far badan oo kala bedelan waxay ahayd caawa gabdhuhu aad inay nooga bataan maxaa jira haddii kursigan caawa aynu u fadhino gabdhaha ayaa leh idinka ayaanu idinku wareejinaynaa awal horeen oo naga wax qabatsan tihiin ilaa iyo dhowr iyo labaatankii sano ee la soo qaxay dhinac kastaba ha loo dayo waxay ina tusi doontaa shukri oo inoo sheegi doontaa waxqabadkeeda saaxiibadii rag wiilasha ahaa ee inoo imanayay inay ka waxqabadsan tahay bay ina tusi doontaa idinkuna kursiga kale inaad sanada kale saddex iyo afar ku soo gashaan ood garab gashaan baa loo baahan yahay waxay ahayd inaad marka ficiltan ku soo buuxisaan oo annagu aanu wax yar noqono oo haddee idinku waad masayri jirteene annaga ayaa ahayd inaan idinka masayre waa sidee dhinacaas intaasaan ka leahay shukri waxaan leeyahay soo dhowow shukri gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa oo gacaltooyo lasaan horey kuugu sheegay waana kuu ducaynaynaa hawshaadana waxaan leenahay ilaahay inuu ku garab gala ayaanu muxuu ahaa insha allahu dhabarka kaaga dharbaaxaynaa gacmo furan iyo qalbi caafimaad qaba ku soo dhowow aad iyo aad baanu insha allahu kalsooni badan soo baxniin kaaga ugu qabnaa waana ka warqabnaa inaad hawl badan qabatay intii aad kursiga ku soo baxday weliba oo rafaad badan leh mas-uuliyad aan qoyanayn oo qallalan oo dadka in loo adeega ah ayaad haysaa sida aanu ka warqabno waxaan leenahay adkaysigeedii iyo dulqaadkeeda lahow wax walba taariikh baa ka dambaysa oo ka soo bixi doontee madaxa sidii aad ugu fiican tahay insha allaahu hawshaada dhammaystirkeeda dambena waad taariikh baad ku yeelan doontaa aad baan idinku farxay wajiyadiina quruxda badan iyo farxadda idinka muuqata waan isalaamayaa waxaana caawa sharaf noo ah oo aanu aad ugu mahad celinaynaa oo aan aad ugu faraxsanay inay raggii soomaaliyeed baa caawan marti noo yihiin weliba waxaa marti noo ah ugaasyadii boqoradii culimo awdiinkii maasha allah wax badan baanu idin daba soconnay wax badan baanu idin taageeraynay waad mahadsan tihiin hadday ilbaxnimadiinii idin gaadhsiisay inaadna taageertaan awal hore waan ka yaro shakisanaa waxaan isla tiri madiintaan idin ogolay inaad liider la noqotaan laakiin caawa kalsooni weyn cabdiraxmaan shariif baa isiiyey way noo ogoshay diintu at least inaanu bal waxoogaa madaxweynaha waan iska daynaynaa horta laakiin inta ka hooseysa ma noo ogoshiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan leeyahay shukri aad iyo aad baad nooga farxisay aad iyo aad baad u dadaashay maasha allah maasha allah maasha allah gabdhahaas yaryar ee qurquruxda badan ee wax soo baran iyo jaamacadaha ku jiraana rool model baad u tahay soo dhowow shukri waxaan leeyahay waqtigu wuu sunsumayaa waqtigu wuu sunsumayaa midna waa la sugayaa soo jira ma noolee qarni waliba wuu socon safna wuu ka daba dhalan hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii hor isagootiyey dad ka seexda mooye sinjigee awow iyo sumadaase noolaan soomaalinimadu waa qaali weeyaan waxa weeyaan waqtigaa sunsumaya jiilba jiil buu wax ka dhexlayaa shukri caruurteedu ama gabdhaha ka sii yaryar waxay ka dhexlayaan maanta kaalintaa ay qaaday uma ka daba qaadaysaa shukriye waxaan ku leeyahay ilaahay ha ku garab qabto soo dhowow maasha allah waxaa layidhi ninkii waxbara hal nin wuxuu waxbaray qof ninkii waxbara gabadhna wuxuu waxbaray community aabaheed iyo hooyadeed baa wax soo baray maasha allah way ku farxeen waayna ku guulaysteen wixii ay bareen waa taa raadkeedii maanta midhihii la guranayo waddankeedii wuxuu qabatay caruurteedii wuxuu qabatay waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa idris cabdi oo ah shukri ninkeedii ama odayeedii oo ilaa maalintay bilowday ay kala sheekaysanaysay Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم مركو رين عن سودة ويشكران إنكو كودا نمت هل ودم ولي بس هذا لو شيء جانو نهاي دل درسة أو غوبر نوت إستنا دام بس وقوي بري عن كودا نمت شكران وحن حسوستا واجي أي كمبيج أو كجرت وحين كوجو ليستي سدي وده هذا أي شيء جان بس ده كده يقرأ ريب أي شيء جان waxay ku guuleysatay inay noqoto gabadhii ugu horeysay oo women rep ka noqoto county-ga Garissa marka macnaheedu waxay tahay she made history taariikh bay sameysay marka taariikhda ay sameysan buugaar uu qori doonaa hadii ay ku sii socoto hadii kalaba waxay gashay taariikhda Kenya buug ugu meesha ugu fiican bay ka gashay marka because of that waxaan leenahay waad mahadsantahay aad baad u daashay baan leenahay hayle way intaanan galin shukraan waxa loo doortay sababteed Soomaalidu waxaad moodamaanaha meel badan baan ka wada nimid Soomaali waxa jirto Ethiopia ka imaaday Soomaali Kenya ka timid Soomaali Soomaaliya ka imid inna ma maqlin Soomaali Djibouti ka timid maanta waxaan rabaa inaan hoosto Soomaalida Djibouti ka timid ayagana way iga midig marka taas aan ku deynayaa aan is xasuusina marka sababta oo loo doortay shukraan shukraan waxa loo doortay baarlamaanka Kenya qofka marka la doortana uu tago baarlamaanka haddii baarlamaanku wuxuu leeyahay sabab oo maanaha uu meesha u tago oo loo sameeyay baa jirta waxa weeyaan inay sameeyaan sharciiga lagu maamuli lahaa wadanka Kenya inteena maanta haddii Minnesota joogta wadankaas sharciiga lagu xukumaya dadka qoraya waxa naga joogay shukraan shukraan aan kamida maxaa saas u leeyahay marka adduunka waxa la soo maray taariikh badan sharci kasto la sameeyo Yurub ha ahaato mis Afrika ha ahaato meel kasta ha ahaato waxaad moodaa in dumarka lagu xumeyn jiray sharciga adduunka ka jiray iyagoo loo diidi jiray inay hoggaan qaban iyagoo maartay lagu xumeyn jiray oo la dhigi jiray guriyaha umbad ku egtihiin marka waxaad moodaa taariikhda adduunka inay isbedel hayso maanta dumarkii ay qabanayaan mis ay noqonayaan madax misa ay noqonayaan dad responsible shukraan marka waxaan xusuusanaynaa imaana maanta xafladan waxa weyn ayda ka sheekeyn doonta waxay qabanayso misa ay maanta ay tahay laakiin waxa muhiim ah inagu mar rabna gabdhaheena noqdisteen waliba Garissa hadii aan xusuusno tuulooyin badan ayaa wali jira oo gabdhaha dhabarka ay ku dhaaminayaan biyaha taas inay istaagtaan rabna oo dib damba gabar Garissa joogta ay dhabarka biyo ku qaadeen oo biyaha si toos ah tubooyinka guriyaha ku jira ay ka dhaansadaan waa mid waxaynu rabnaa shan sano ka bacdi inay isbedesho tirada gabdhaha ka soo graduate gareynaya university-ga mise high school-ka
أو أذا إذا هاي سكول أو بوست جراديوت إديكيشن سد هذا أيهين أي نقولنا ويلشا مركز أو بدن ويلشا فرصة بدن قاتو. We want a change in that percentage of ladies going to higher education. أيضا أنا كده سأبتدي بدونا إن شاء الله. غفكو وحويان أدي أنا دينا دولي بقبلها الله ضياء وحن لي هاي إنه وي إنك استوى معركة الشرعية هاد وزبدلها هي أو إن بدنو قبل الله سود دون هذا اللي منك واحد مدة إن أي كتن قريان مساء أي ربين إن قبلها أي قبصان حكم تاس أو سببها إن اللي كبقى يا قبلها دي أي واحد قبطان واحد تربى إليهن وعلى قبقى يا دو مركي مركا واحد تركوا هذا سيع قد ذاتك ويتدي ما حساس أولي هاي كوكوزايلي وأنا سامع في سي أكي كوا جاج مبوزي هنحكي مركا وإن كده بقينا وحن كبقينا ورجبناها هدي أي ماذا نقدان وحي لوسو سمين جرب يدب وحصو سلعي وإذا كار جودين دونا تاسع نوجد مركا لكن إذن كنا قبل كي بعد وكذا وقت كا إذن كنا ارتاس مركا يقارت ما أنتي بري ما هاي بدن بعدين لما مركا ترتيب مركا وقتك وقت دير بانقاتي مركا thank you شكراً كريبو this is home قف كوشي غاي مالها منيس ان بدنو انت فليه ايو معركة واتك بديسا منيابوليس this is your home away from home wherever you go seemingly you are always going home despite what some of our situations are هل شيء مركا ارنتان ان كوشي بان رباين ان كشيو نيم بهداي وحو كدا واجي مسو يري ماركتي ادونكي وصي ماني هيا يوروب او دغالكي والو توغي اي سخميين او وخا اسكو سمييين ايا مانتا وحاي سمين يوروبيان يونيون هل دقال اي سمين هل لاق باي سميستين وخا كاستاي سميسن انغو غوميسيغي با نح كلا خمي سومالي هداينو نحاي غوميسيغي با كونا وحو يري سومالي ايثيوبيا باتين كون وحو يري سومالي جيبوتي باتين كينيا باتين اول ذات كاين اوف ستاف حلي gumeysigu uu dhamaaday oo maaragtay oo la siiray Soomaalida waa la kala qaybiyay Soomaalida marka generation ka marka jir aad bay ugu xumaadeen waxa yiraahdeen ma fiicna dagaal baan ka xigna Soomaali galbeed wayna xoreyna Northeastern wayna xoreyna Djibouti wayna keenna konton sene kadib waxaynu dareemayna wixii nala xumaa inay wanaagsanaayeen why haddii aan noqon lahayn hal wadan oo dhibaatada maanta wadanka soo martay aan in soo wada mar lahayn meel aan ku harsana maba lahayn meel aan aadin maba lahayn in badan oo waxa jira suurtagal ah oo hadda inta fadhiya oo waxa suurtagal ah Kenya soo maray oo kibaana soo qaatay ku qaatay wiil walaalkooda mise adeerkooda gaarisa jooga mise mandheera jooga oo sharci ku qaatay oo haddana soo maray Kenya oo inta ku yimid lama heli lahayn taas hadii Soomaali oo dhan loo soo imaan la isma heli lahayn aykum dhammaan waxa salaamayaa dadka ka soo qayb galay soo dhaweynta aan walaashayn shukran horta waxa la yiri ninku marka uu beerta uu qodo ama beerta uu tabco waxa uu jecel yahay inay midheed uu helo horta waxaan aad ugu faraxsanahay anigu walaashay shukran aasaaskeedii hore aan ragii ka qayb qaatay baan ahaa anigoo miyaabis joogan halkan uga daray dhaanto aan iyada guusheeda aan la doonayo marka caawana waxaan idin hayaa marka ugu horeysa tix ka hadlaysa dumarka soomaaliyeed maadaama sida ay qaybta nabadda iyo wax soo saarka wax walba ay iyagu ugu fiican yihiin hooyadu wadani weeye wanihii bulshada weeye waan waanta nabad iyo kuwa samaha wada weeye weerar iyo dagaal dhacay geesi waranka qaato wada hiilka muuqdiyo kuwa wiilka dhala weeye adigoo walaaco walbahaar ku jiifsaday kuwa kaa walwalaye wahankaaga naceb weeye intaasoo wanaaga kuwa jahan haweenko wallahan ku dhaartay wehelkeennu waa dumar waalidkeennu waa laba waa aabe iyo hooyo balse waxaan qiraynaa inay hooyo waxan tahay
waxa taraha liitiya nacas waajibkii gabay kuwa wala amaanay ma wiilkayga oran weeyay waayeel laleexsho laaluush iyo wax loo waday kuwa waana siiyay xornimada uu wacan weeyay intaasoo wanaaga kuwa jaan haweenka walahan ku dhaartay wehelkeenu waa dumar waxaan kaloon ku xigsinayaa tix la yidhaahdo iyadna iscaawiya hooyaalay hooyaalayey hooyaalayey hooye allah heedhe hooyaalayey hooyaalayey camayaydaa jaamaxaan caynu waada yeelin carabaha maxaan loogu godin cabasa wowgeeda ceesaamihii guga rimee cariyayaa nuugay canaha maxaa loogu daray cawska xididkiisa xantuugada maxaa loogu simay dhilka cuugaygiisa caamadu hadduu she maxaa culimaa feeyey ciridkiiyo faruuryaha maxaa culu dhaxaysiiyey xaloolaha maxaa loo quftiyo cudurkii duugoobay xaloolaha maxaa loo quftiyo cudurkii duugo calankeennii soomaaliyeed ciilka yaa badaya yaa curadadii laynayo caalimiyo sheekhba yaa curadadii laynayo caalimiyo sheekh anoo ka sii wada weliba xagga heesahana dhaanta Yeah.
meeshan ku arkay aad baan u farxay waana u xiisay in goormad u laaban doontaa baan lahaa asxaabtaadi in wad mahadsan tihiin sida sharafta la uga soo qayb gashay xafladan iyo niyadda furay iyo kalsoonida ay tusteen in waxaan mahad weyn u celin rabaa dadweynaha Garissa County Gali Islaamba wixii ku nool oo isoo doortay boqolkiiba runta hadaan sheega 95 Garissa County gabadha loo soo celiyay aniga waa een mahad weyn baan u celinayaa dhalinyaradii waxaan qabnaa wax youth movement la dhaho maadaama youth aan ahaaniga markaasay hadda waan ka graduate garan rabaa mar dhaw laakiin markaas youth baan ahaa youth movement oo waxa jirta campaign kayga aan ku sameen jirnay een waxaan qabay maamayaal oo very active oo politics ka aan soo galiyay door to door campaign baan sameen jirnay een asxaabteydi Kenya jirta hadda mahad weyn baan u celinayaa een ayagana hadda Minnesota aan imaad weli niyad inaan ku hayo waxaan rabaa hal wax inaan u sheego een inta qalqaalihi iyo waxa ay sameeyeen kali ma aha arrin weyn baad ay sameeyeen dadka diaspora joogo especially Minnesota dadkii aqaane eheladoodii halka joogay gacan weyn bay siiyeen vote-kii bay ka qayb qaateen ayagoo hata u sheegay dadkooda inta in ay inigu hata u sheegay dadka qaar kood ay u sheegin laakiin maadaama inta aan ka tagay waxay iska qaateen inaan dadkooda xaga jooga aan aqaano oo halka aan ka soo tagay ayagana mahad baan u celinayaa in stillna dadkaas wadada asxaabada dad inta joogo eheladooda halka joogaan aan xariir fiican leena jiraan een wad mahadsan tiin wad mahadsan tiin boqolkiiba boqol waxaan rabaa inaan hal wax ingiriisku u dhaho every successful man there's a woman behind Soomaaliin hadda arrintu way isbedeshay waa faysbaasa een waxaan rabaa odayga ilmahayga abood maad inaan u celiyo arrinta uu ila qabtay iyo mamacada ay meesha ka sheegtay een dumarka Soomaalida waxyaalaha zaid uma galgalaan laakiin een waxaa la rabaa ayagana odayaasheena markay shaqo fiican qabtaan in ayaga loo mahadceliyo een marka sheekada waa vice versa hadda way isbedeshay midaas waan bedelayna een haddaan aniga arrimahayga ka hadlo oon halkan u imaaday een sheekh cabdiraxmaan siduu dhaawan ilii turi gabdhaha ha turaan kursi baa u soo baxay xoogaa hadda maamayaasha Garissa markii la joogo shirarka aan tagno aan dhaho dumarka sidan ha sameeyaan sidan odayaasha waxay dhahaan adeer waad nagu dirta dumarkiisa wax u jira marka waqtigoodii baa ayagana la joogaa annagoo dee diin iyo dhaqan lehen oo ka tilaabsanayn meeshii dee dhaqankeen iyo shaqadeenna waa ognahay lawal is ogyahay laakiin xoogaa waxaa la rabaa in adduunka lala socdo waqtigu isbedelo halaan baan laga codsanahay iniga laakiin saaid yaa loo dheereenin aniga kursigaygan rabaa wax yar inaan ka sheego kursigayga horta waxaa waaye waa kursi women representative een dumarku matala laakiin dumar kali ma doorto rag iyo dumarba way codeynayaan kursiga kursigan county member parliamental da official name kiisa mise name ka constitution ka loo aqaano waa county member of parliament aniga waxaan member of parliament oo ahay lix MP ba hoosteyda imaata oo aniga ayaga aan ka weynahay een hadii la doho xaqa oo kursigayga sida senetka mise governor-ga loo doortay gobolka Garissa dhan sidaas aan looga doortay kursi ma aha een constituency oo 12 kun oo qof ku noosha kali laga soo doortay ma aha kursiga uu ka weyn yahay kursi qiimo badan dumarka kursigooda marka dawladda Kenya way u hagar baxday new constitution ki sharciga cusub uu la imaaday dawladda Kenya ma mahad baan u celinayna inay adapt gareeyaan ana implement gareeyaan the new constitution
la isticmaalayo constitution ka sidoo yada ugu dhaqanane and a lot of changes waxyaalaha isbeddel badan ba imaanaya xaga dumarka iyo xaga kalaba shaqooyinka ugu weyn een mideeda kale waxaan rabaa inaan ni sheego sida pan africa hussein uu ka dhawaajiyay pan africa member of pan africa parliament bana hay ofiskayga wuxuu ku yaala south africa midran mashallah yuu ku yaala magaalada la dhaho marka meesha joogo waxaan matala east africa somali ku jirto ethiopia dhulka soo dhana matala meesha marka joogo en taas tubaa tan kala waxa waaye waxaan ku jiraa wax la doon budget and appropriation committee oo parliament ke budget ka county oo isticmaala kenya oo yaani wadanka yaan ku jiraa committee-deeda and on ogaado wage bill oo kale 60% waa women marka si aan u ogaado arimaha dumarka wixii loogu talagalay iyo isbitaalada iyo waxyaalaha si aan u ogaado ayaga wax laga qabto committee-da ismaha yaani profession kayga ma aha aniga yaani ani health aan bartay laakiin inaan lacagta ogaado wixii dumarka looga qaban karaan meesha u galay aniga mid kale ta waxa waaye waxaan ku jiraa member of waxaan ahay environment and natural resources because madama dibato biya la'aan biya haday la sheegay biyana waa natural resource een committee-dasna waan ku jiraa si dhulkayga biyo la igaga duro oo u ogaado lacagta biyaha loogu talagalay Garissa county meeqay ku leedahay meeshii laga durla siday dadku u kala liitaan si aan u ogaado dumarkana inay tahay dadka maalta mostly affected ee yihiin biyaha dhinacooda hadii la gaaro gabdheena waa aragtay biyaha intay soo dhamaan bay garan garis jarganka la yaqaan biyaha jarganka saliid ya biyaha lagu shubta lugta lagu garan gariya marka yay sameeyaan walaal arin lagu qoslo ma aha yaani waa arin aad u xun waxyaalaha oo kale inaan ka caawiyo oo ogaado shilinkii ayaga la siiyo biyo loogu sameyn lahaa meel uu galay inaan ogaado een waxaan kale strategy and plans of waxaan sameeyaa wiper democratic movement waxa waaye partigaani aan ku soo galay yaan ku jiraa een waxaan ka ahay meesha sayto een dadka oo partigas marka madaxda ku jiro waxa ku jirnaa aniga iyo nin la dhaho maxamed abdi afeya aqana mp ahaan jiray soomaali labada inaa kaga jirta haddana maadaama baarlamaanku uu ku jirin ana meeshaas ku jira asagana matala markuu maqan yahay haduu joogin baana u jooga meesha taas waa tu kale waxaan rabaa inaan ni sheego vision qofka oo siyaasiga inta development ka aan qabtay iyo waxaas aan gaarin qofku waxa fiican vision inuu lahaado oo waxaan aan u cararanaysa kursigan aan galay lacagta aan ka qaata kama badna lacagta inta aan ka sameynayo ama sameeya haddana maba haystibo because dadkii baa dhibaateysan say ku baxda hataa wallahi ma ogaadibo laakiin gelista kursigan raadiskiisi inaan wax qabashaal aan dad wax u qabto yaa ugu talagalay qof dumar oo ilmo yar yar haysata ahay aniga horta child bearing age aan wali ku jira oo qof ilmo dhalayaan ahay laakiin waxa igu qasbay inaan arrintaa u galo waa dhibaatada dadka haysato qofka markuu gudaha joogo iyo markuu diaspora ka tago sida aniga oo kale fikradda way kala tahay runtii markii laga hadlo aniga markaan halkan joogo dhibka jira waan arki markaan tago iyo baan arkaa markaan soo noqdo waan iloobi inta markaa imaato brain wash kugu dhici dhibka soo aragta waan diloobibo marka xaggaan tagay aniga ilmahayga dhibkaas markaan arkay I have decided inaan u advocate gareeyo mise inaan caawiyo dadka reer Garissa county meeshaan ka imaaday een marka visionkayga aniga wuxuu ahaa inaan empower gareeyo kursigan maadaama kursi dumar uu yahay waxaan ku focus gareen women youthna waxay iga soo gashay youth gabdha youth ay jiraan dhalinyarada youth oo gabdhaha youth saas kursigay ku soo galay laakiin kursigayga waxaa loogu talagalay to champion women agendas bas kursigan intaas waa shaqadiisa laakiin Soomaaliyan anaa shaqada meeshii kuma taagnaanayso mise markaad noqoto maalinta qof xil dhibaan mise xil qaaday waad si durjini wixii intii kuma joogay youth oo dhan dhabarku iga saaran hadda dumarkii waa sidaas oo kaleeto dadkii kaloo caadiga ahaa arrimaha marka aniga aan advocacy u sameeyo
dumarka kali kuma bees garaysno een waxyaalaha loogu talagalay dhaqaale kursigan uu leeyahay waan ka hadli doonaa een my goal keyga waxa waaye yaani waxaan rab qofka waxa fiican inuu to brand yourself waxa nagu ku kasta oo dhaaleeyahay in Xuseen Guuro kursiga markay ku jirta waxaan ay ka tagtay ina wax ka tagaan rawaani ma rabi inay way iska joogto rado misana wax hadda aan sameeynaa uma sameeynaa biriha lagu soo celi kursi misaa lagu soo doorto haddii ilaahay ii qoran waa heli shalaaba intaan ka garan gara ilaa gaaris degaa kursina heli hadda ilaahay intuu ii qoran oo meesha joogo waan heli haddii ilaahay ii qorina ma helayba marka my goals keyga aniga oo yaani waxa waaye midda ugu koobaad gaaris account markii la doon dumarka xaggiisa markaan ka hadlo dibka ugu weyn oo haysto oo raba aniga inaan wax ka qabto at least afar sano ee bilo ada afar sano baan soo hartaa da bilooyinka hore shaqo ma jirin oo waxa lagu dhameystay gabgabgab oo waxa ma wajirin ba hadda bilaabanaysa shaqo midda ugu koobaad maternal mortality rate ka oo Garissa county dumarka dadab meesha la dhaho oo gurigaygana ah oo na matalo yaa ugu badan dadka ugu dhinta dumarka uurka sababta ugu cana waan sheegi doonaa horta meeshaas waxay hoos galaysaa waxa ku yaala the largest refugee camps in Kenya in East Africa Africa oo dhan baa ku taalaba refugeega marka gaari loogii lug lug ma dhaxmaro because ma gaareysid bari dambuun baad gaari meesha ugu dambeysa da iridan hore ka bilaaw dad ka gashay baabuur uun baad ku dhaxmari kartaa lug lug ma dhaxmaro ma lug hata kuma adeegtaan dadkaas because waa la kala fog yahay zaid xaradana way weynta dibaatada ugu weyn keenaysana waxa waaye inay maamayaashan dhintaan mise cunugii uu dhinto uurka caloosha ku jira een gobolka aan ka imaadane een sida ogtiin waa reer guura waa dad pastoralist marka waxa dhibaatada taalo horta infrastructure oo roads waa number 1 waxa keenaya dilitaanka 2 poor network ma jiro dhulka inaanaga marka maamada waxay jeceshahay in ay guriga ku dhasho ay cunugeeda maarta laakiin dibka dhacay waxa way complication baska iman sometimes meesha waa iska dur waa baadiyo dehydrated bay noqonayaan dadka refugeegana waa qaxooti waxmana ma haystaan waa dad iska masaakiin meesha ku jiraan by the time isbitaal loola soo carro waxa la soo saari baalka dameerka baalku jiida maanta ka reeta la dhaw misa waxaas la soo saari qofkii maamada dhaxday ku dhiman cunugii dhaqaarkood hemorrhage u dhintaan oo dhiig bixin ta hemorrhage oo kale wax yar oo cirbada lagu duro oo waxa jirta dhiiga joojisa waxaas lama haysto marka dhimashada ugu weyn waxa keenay waa waxyaalaha oo kale marka aniga aan waxaan ku gaaray qofka noloshiisa in la badbaadiyo muhiim ah waxa kale waa la iska noolaan wax kale uu iska iimaanay nolosha bini'aadinka in la badbaadiyo ayaa muhiim ah waana nin sheegay aniga naas baanahay naasahana waxa waa wa caring people oo ayaga aad bay ugu dhow yihiin dadka iyo bini'aadinka marka waxaan go'aan ku gaaray aniga inaan isku brand gareeyo mise magacayga ay noqoto dumarka dhalaayo sidii meel kasta maternity clinics oo waaweyn oo theaters le looga dhiso lixda constituency oo ku taala Garissa County taas ba stepka ugu horeeya hadda aan qaaday proposals meel kasta aan qoray qaxootiga waxaa joogan almost 42 NGOs ku nool oo UNHCR ay weyntahay arrimahaas aan ka codsanay waana ni tusi doonaa 2 maternity clinics hadda la bilaabayaa oo stoonkii meesha lagu dhisi lahaa ana foundation-kii lay garanay dhagaxyaani tusi doona sawirada iyo wixii dadkii meesha imaadeen insha Allah taas waa arki doontiin kuwa kalena waan ka dhisi doona haduu Ilaahay yiraado taas waa number 1 midda kale waxaan rabaa dulas nurses kuwa kala ka saayin waa umulisa camal waaye waa qof oo guriga joogo la train garanayo oo maamayaasha umulisada ah in la train gareeyo een ay barato cunuga sidii caloosha loo taabto hadhowto cunuga duu dhinac uu qalacsan yahay haduu wax jiro say uu ogaato oo ahead of time ee isbitaalka loo keeno maamadaas intii fooshi wixii qabanin dadkaasina waxaan ku talajiraa in maamayaashaasina la train gareeyo haduu Ilaahay yiraahdo si aan arinta aan u yareeno marka waxaa jiraan NGO yaal badan oo igala qayb qaadanayaan midada kaleeto in county government ka ta Garissa county
waxay gacan weyn siinaysaa arintan siday wax igala qaban lahayd ila NGO-ga markuu proposals u qorto ay wax ku siinayaan at least you have to have something in your pocket or in your basket so the county government waxa ay ayaga ay backup gareynayaan oo wixii ila sameynayaan laakiin through my initiatives ay ku dhacayaan waxaan oo dhan because ana request gareynaya oo wata and I want to brand my name sidan ii sheegay mar dhow arki doontaan dadka Facebook ku jira mise friend-ka ugu leh way arki doonaan project-kan waa project la launch gareen raba Garissa County Northeastern bay tagaysaa Wajarba aadinaya haddana Mandera si gabar dambe oo Soomaaliyeed oo meesha ku nool oo cunug dhalaysa mise xaamilo ah cilad xaq ilaah tii ilaahay waa gaar anaga muslimiin baan nahay tiisa gashamsateeda gashan dadka dhahna laakiin marka xoogaa waxa science-ka cilmi science-ka waxa la barato complication-ku u dhinto barka badbaadin dawada lahayn laakiin waxyaalahaasan anaga dhadhahna hadaanahna dadkii waxaas ku soo taqloosay mise soo barte arrimaha sidaa uga hortagi lahayn taas waa tu tan labaad waxa waay a lot of waxaa jiran civil societies mise activists u lobby garayaan gabdhaha inay iskuul dhigtaan arrintaasna girl child education ayadana waa second it's something that when it to doona had school and this rabo meeshan sawiradoodu ku jiraan oo aan wada girl child education waa the second thing in aan sameeyo aan rabo meesha aniga aan ka imaado hatta had Garissa County oo dhan iska dhaaf meeshan school ka dhigtay Modogashe primary aan school ka dhigtay Remodogashan aha meeshaas aan school ka dhigtay school dumar gabar leedo kuma yaala meeshaas aniga iskuul waxa mooga ilaa 12 sano 13 sano wax ka dhisana ma jirin mana ku yaalo iskuulka wiilal baa ku yaala boarding school laakiin aniga markaan ka soo bogo waxay ugu fiicnaad iskuulka heela meel kale u ahaa magaalo kale la igeeyay baan secondary ka dhigtay hadda gabdhihii meesha joogeen waalidkoodii gabdhihii ma diri karaan wadankii hadda iska halaabo waagi hore dadka waxa iska ahaa xaalad ilaahay baa ogaa laakiin hadda intii dadkii waa la tagay sika waxaan ku dhaamaba ka sayaa Soomaali marka gabdhii maamayaashu waxay ka cabsanaayeen inay iskuul gaar ah loo diro mise Nairobi loo diro inay iska haystaan ayay go'aan ku gaarayeen gabadha markay class 8 bogto kiif fiican oo rabo gabadha inay wax u baratana waxay geeyeen mix school iskuul waxa ku yaala boys gabdhaha lagu dhaxdari marka wiilashi iskuul dhan oo 67 wiil joogo waxaan ugu tagay 4 gabdhood kaliya dhigtaan markaan iskuulkii soo fiiriyay marka maadaama magaaladayda ay dadkii aan iskooda ka seen oo gabdhaha iskuul ma dhigaysin gaaris uma diri karna gabdhaha ay ugu dheer marka waxa ay ka cabsanaayeen iyo waxaasna waan fahmi karaa waa wax aan ogaan karo maadaama aan waalid ahay inkastoo anagaba aan tagna aan soo bogna haddana halkan aan joogno laakiin adduunki ma adduun kale waa adduunka xoogaa waa la yara baqay marka arinta iskuulkan waa mid ii labeeso oon wax ka qaban doono projectyada aan sameeyey sawirkiina xagga ku aragtiin ba fiicnaan lahayd proposal kugu horeeya aan dalbaday waxaan ka dalbaday UNHCR waxaana aan dalbaday inay sameeyaan multipurpose hall hadduu ugu horeeyna halkan ay dhahayga haya ma arkay multipurpose hall waxaan u dalabnay because gobolkaas meel shir lagu gala ma qabin maadaama aan leenahay youthka that is too fast gadaal maadaama and aan leenahay employment hala create gareeyo shaqo oo youthka loo create gareeyo mise dumarka at least project oo income generating in la sameeyo waay marka ayada wixii daruuri loo baahan yahay oo shirna lagu qaban aroosada lagu qabanayo xalfadaha diinta lagu qaban waxaan isla maadaama hall ay leen wax imagine markaas ay to immediate improvement mise employment create gareenaa samee hallkan UNHCR baan ka dalbaday waxaan implement gareen mise dhiseen a local NGO RRDO dah RRDO dadka qaarkood dadan ku imaadaan way ka saayaan waxa iskala wiil la dhaw Ahmed Chita oo Redagabe shaqadu qabtana shaqo aad u fiican waaye ana muxuu ahaay proposalka lagu sameeyo projectka sameeyey sababtana waxay ahayd to create employment yaa loo sameeyey
an immediate need for the community gana ay u baahnaayeen been markaas loo baahnaa kaas waa ku aniga projectska waxaan ku sameeyaa through fundraising through NGOs because development wixii loogu talagalay county government aa loo dhiibaa haddaa ogtiin because waxaa jira county government wax la dhaho MPA xataa waxaa imaaday countiga wax kasta qabta waxaad rabto countiga adi proposal aa u qori countiga saas ku sameyn but it comes through your initiative yay ku imaanay but aniga waxaan ku sii fiicanahay NGOs ayaa waxaan qabanaya la qabtaan anigana markay la isiiyo I give local NGOs kan sisia community-ga kuwa localska dadka meesha u dhasha deegaanka si shaqada iyagana ay uga faa'iidaan shaqadina ay u qabtaan laakiin qolada isiisa ma qabato shaqada waxay u qabanin way qaban kartaa way ogolayn inay qabtaan laakiin aniga inaa u daneeyo dadkii meesha degna ay wax ka faa'iidaan at least local community-ga shaqada siiya arrinta kale oo qabto waxaa waaye employment shaqada youth-ka inaan u ololeeyo oo u raadiyo waxyaalaha aan ku guuleystay waxaa ka mid ah on county government-ka governor-ga aan iskala shaqeyno in la create gareeyo shaqa caruurta mise nimanka wixii class 8 iyo wixii ka hooseeya ay qaban karaan oo ah nadiifinta magaalada geedaha la abuurayo xafiisada oo la kiliin gareeyo in la qabto soo faa hadda sawirada inay way ku jiraan waan itusayaa maamayaal shaqooyinka la qore oo appointment letter aan siiye shaqada bilaaba in 500 baa hadda maraya 6 consultants taasina waa tu kale oo meesha ku jirto midda kale waxaa waaye waxaa jiraan wax la dhaho women fund waxaa waaye lacago oo cooperatives ay siiyaan dumarka annaga soomaali markaan nahay interest ma qaadano mise muslimiin soomaali haddii noo qaataan laakiin muslimiin interest ma qaataan diinta ma ogolo dumarkii waxay diideen women enterprise fund inay lacag ka qaataan dadkii u codeynaya mise loobi gareynaya hadda ugu horeysa la weefgareeyay interest laga weefgareeyay lacagtaas markii hore way ku jirtay dadkii in laga weefgaray ku jiray oo u advocate gareynayaan ku jiray tiina waan ku guuleysanay hadda waxaan qabaa ilaa 230 group oo dumar ah oo lacagtaas ka faa'iideen oo small businesses sameeyaan haddana inkasto oon la shaqeeyo 6 bilood waan isku imaanaa dad baan keenaa oo consultancy waxa sameeyaan in waxay sameeyeen iyo kuwi deficit galeen iyo waxay u socoto si aan ula socdo wallaahi qaarkood from my pocket ba ogaga kordhiya wax si hadduu noqdo si at least ay wax usoo qabsadaan mise banaanka ugu soo baxaan midda kale waxaa jiraan women groups of farmers beeraley dumarka beeraha qabaa nimanka beer ma qabaan hadda dumarka beeraha qabaan Garissa waxaa ka baxdaa apple mango oo macaan badan oo cambada saa u dhadheer ma cambada oo kuskuuska saa u weyn yaa ka baxda Garissa county dumar baa iskala beeraha ay ka baxda oo laga rara cambada sayto gabdhahaas iskala beerahaasi waxaas waqtigii El Niño-ga markuu ahaa waxaa imaatay biyo wadawigu soo butaacay biyuhu soo daadiyay beerihii way go'een injimadii waxaa la tageen biyaha hadda way rafaadsan yihiin waa dad rafaadsan wax injin u gada ma jirto laakiin through the county government hadda la gadayaa kulligood loo gaday 500 waxaa la gadayaa generators oo biyaha beeraha waraabiyaan gabdhahaas waagii electionkan ku jira ayaan beertooda tagay ay beeraha igeen beerahaasna waxaa iska leh soomaali nooc kasta hal soomaali oo citablow lagu tilmaami sidani ma aha soomaali oo dhan meesha beera ku leh dad dibadaha jooga beera ku qabaan oo ka gateen dhulkaas wixii dibad joogada injinkiisa uu gadani laakiin kuwii masaakiinta biyihii waxaa kala tagay magaciisi hadda injimiya loo dalbe waa loo soo gadayaa kuwa shaqada sawirka waad arkaysaa aniga iyo governor-ga oo meesha taagan oo la siinayo
certificate appointment letter shaqada siday ku qaban lahaayeen mid kale ta sawir kama arka laakiin waxa jiraan een waxaan ka qayb qaatay gabdha oo nominated county reps la kuwan MCA walda wala nominate gareeyay constitution ka wuxuu dhahayaa 1/3 inay dumarka ku jiraan waa mise national assembly mise county assembly haday noqoto dumarkan waa la soo nominate gareeyay waxaa loo soo nominate gareeyay Garissa county waxaa laga soo doortaa 30 councillors county reps xildhibaan baa la dhahaa soomaali xildhibaan baa iska dhaan laakiin ayaga waa kuwa gobolka xildhibaanada gobolka meesha adeeg county ma hal nin naag kuma jirto soomaalida racist saa ku gadaa dumarka ay jeclaan hal dumar kuma jirto dawladda marka maxay sameysay 18 ay soo nominate gareystay 18 baa lagu soo daray dumar ah oo meeshaas joogan marka gabdhahan waa nominated aniga marka waxaan ugu tagay since aan dumar represent gareeyo legislationka shaqadaydu waxa way to legislate lawmaking representation to champion women agendas intaas way aniga waxaan qabto maadaama legislation aan sameeyo gabdhahan dantu waxay ugu qasabtay inaan u tago workshop u sameeyo inay bartaan constitutionka iyo standing orders of county assembly and standing order ng national assembly constitutionka laakiin waa xabad ayagana isticmaala aniga isticmaala but they have their own standing orders in county assembly so inaan baro ay caawiyaan xuquuqda dumarka ayagana ay u doodaan oo hela dad wixii ila qabto gabdhahan maasha Allah ayagana way caawiyaan arrimahaas ay kala shaqeeyaan een meeshan waxa ku yaala school girls secondary school oo aan bilaabayo fund kiis wali fundraising baa u soo socda funds no NGOs laga helo way jirtaa laakiin lacagtiisa aad u badan wali lama samee wali ma suurta gelin in la bilaabo because ila lacagti la helo een white elephant project inuu noqdo dhaxda uu ku istaago markay lacagta soo wada xaroontoon baa la bilaabi haday soo wada xaroon waysana intii lagu waste gareen lahaa building dhaxda istaaga another project ay lacagta la eegtay inaan ku sameeyo ugu tala galay laakiin ma rabin inaan ku bilaabo wax intii ay ka soo dhameystirmeeso kan administrative block way adu sawirka meeshaan i tusinaayo een classrooms way kuwan kale tan een iskuulkan waxa waaye 10 rooms or classrooms eh waa form 1 to form 4 each class waxaan ugu tala galay classki wuxuu qaaday 40 afartan cunug laboratory uu leeyahay biology science and wuxuu leeyahay 2 dormitories oo la seexdo wuxuu leeyahay 2 halls dining halls oo breakfast iyo lunch dinner isku jira oo wala kala saar isma lahaanayaan wuxuu leeyahay meeshii staffku u seexan lahaa matron wax la dhaho patron gabdhaha ka saayan dadka gabdhaha iskuuladooda soo dhigteen maama tuqba noo joogi jirtay oo gabdhaha ilaalisa habeenkii inay dhuumanin iyo meelaha ay ka babaxeen ayadana gurigeeda meesha buu ku jiraa marka arrintaas waa arrin hadda inaan ayadana aan qabto aan ugu talagalay clinicska maternity clinicska ay la socotaa aan inaan sameeyo marka waxaan tusayaa in sawirkii I don't know baasha ruuxa muuf gareenayo laakiin in la soo bixiyo waayfa markan lay gareenayo maternity clinics meesha sadka arkeysin lacagta baalkaas lagu dhisay haday fundraising noqoto iyo haduu NGO ay siinayo aniga waxaan qabaa Shukran Foundation wax la dhaho Shukran Foundation ana asaasay patron baan ka ahay aniga iskama li lacagta soo gashay laakiin patron baan ka ahay aniga shaqaalaha jira ka shaqeeyo shaqaalahaas ka shaqeeyo lacagti soo gasho ayaga mishaarkoodi waxooday ku leeyin laakiin ana shirin kuma lihi patron baan ka ahay magacaygana wuu wataa foundationka waxaan ugu dalagalay iskuulada in lagu dhiso maternity clinic-kaasna lagu dhiso wixii soo raaco ay noqoto girl child education-ka aan kaga caawiyo iskuulada in ardayda wax lagaga bixiyo wixii soo haro laakiin foundationka community-ga iskale waxaan aan leeyahay ma aha a big fundraising baa u soo socda oo madaxweynaha deputy iyo deputy president ay ka soo qayb gali doonaan
our county scholarship medicine hadayte wax kala ma medicine ya ku jirta Cabdi Fatax waa markaas saas ugu guuleystay wixii arday ahaa iyo wixii boge you know waxay u hob waxay noqdeen yani hadda waxay ogaadeen wax ka naxayo hadaan u heliyo hadaan u helinbo at least qof dhageysanay dibka haysto inay jirto youthka Garissa county Bernie ma sheegay wixii ognu ogeyn waxa ogeyna maba ogaba ana hadda u sheegay youthka Garissa hob weyn bay qaban ana leega qaban inaan wax u qabto aniga sidaa ugu qaban lahaa inaan ku dadaalo way midda markan la hadlina waan u sheegaa waxaan daa waxaan garantii ma hasraacin hadii la helo nasiibka aniga gacantaydu kuma jiro mana hay hadaan aan la waan u qaban lahaa markaas hadii la waayo waxaan ku dhahaa israacinin waad nooleed markii hore waad joogtay waanad noolaani laakiin hadii la waayo waxbayay ku dhimin noloshaada wax yuu ka bedelmin sidaadi wax un raadso marka wiilashaasna way jiraan iyo gabdhahaas oo aad wax u barteen iskuulada bogeen oo waalidkiina waxba haysanin haddaan nahnay yacni adduunkana dadka disablka ah mise curyaamada aad looma fiiriyo wallah waa dad dhib weyn baa haystaa dadkaas waa dad annaga naga sugaya inaan wax u qaban ayaga curyaanka waxay dhaleenna kasii daranba 2008 cunug bogo eemaynaas haysta maxaa umalays wax mar hore wax qabsan lahaa wiilkaas hadda sidan sheekadan hadda wuxuu ii soo diray emailkiisa intaan rabaa inaan hadda uga raadiyo scholarship aan keeno wallah aan wax la raadiyo oon u sameeyo arrimo kale sawiro badan baa meeshan ku jiraan waxyaala aan sameeyo laakiin labada shay hadda aan ku guuleystay waa 2 maternity clinics oo foundation hadda aan lay garanay oo la dhisaayo bishan wixii ka bilaawdo dhisma lagu bilaabay iyo hoolkaas oo la boga cunugaas iyo cunug kale oo balaanbala aan ka soo qaadnay isagana pharmacies la barayo abis peace chairman waaye duqas campaignkii buu caawin jiray kaasna anigaas xiriir isku soo xiray countiga in wax laga bixiyo marka wallaahi siyaasadeyda horta waxay ku xiran tahay sidaan u ordo iyo wax gacan bini'aadan ku jirana waad ogtiin adeerkeed sida loo soo qaaday waxaan raadinayaa waa wax qof jeebkii ku jir anigana ilaah inuu ii fududeeyo dadka jeebkooda ay wax ka soo bixiyaan oo dadka waxa ugu qabto horta taas waad ku soo duceynaysiin faataxadaad maraysiin malihi wada bixiya laakiin xoogaa sidan in xoogaa wax la dhiibo waa muhiim taasaan weydiisanaynaa xagga diinta hadaan usoo jeesto maanta waxaan arkayaa presentationka waxyaalo laga bixiyey oo iigu jiray but I don't know dadkii gacanyareeshay dagaajiyeen baa wax isku dhex dareen aan umaleeya waxa ku jirtay arrimo waxa ku jiraan dugsi mandarsooyin gabar waxaa jirta Zainab Ladoho oo qur-aanka laba jeer bogtay aan sponsor gareeyo oo hadda jaamacad waxay aaday Sudan 21 arday baa ii jirta hadda 21 student oo diinta soo baranaysa oo gabdhee Zainab misaajir xaafadayna daris la ah yaa kampaynka markaan meelaha xaafadaha galgalayaa misaajidkan soo gala oday aan ka saayan meesha isku arag waa islaan misaajidku intu tusay waxyaala kama maqan iyo waxaas uu tusay maalin graduation buu ii sheegay marka graduation bay waxay qaban bisha 4aad ana bisha 3aad kursigana dan soo galay soo gali markaan soo galo waxaan dhan misaajidki maalintii faatixayna iga mareen meesha waxaan la markii saala ii daaray misaan soo gal intaan ka soo bilaabi ballanti gudban sida masaajid gudihiisa ahayd waxay kala ha ku dambeeyo banana meeshii markaan tagay graduation baan ugu tagay sayna quraanka ay bogte mar labaad bay iyada ku noqonaysay gabar yar oo 12 meelaha jirtay ahayd sawirkeeda iyo wixii kulay ugu jira quraanka markan labaad ay ku noqotay ballan waxaan ka qaaday wadaadaha $100 bishii sayna binaan madrasada ka bixiyo darkeeda buugteeda iyo waxeedana ku jirin ani aan jeebkay ka bixinayo ayadaa ugu horeysa ardayda meeshaas ayadana way jirtaa xagga diintii masaajidaha iyo de ayagan masaajidahan waa loo soo laaban doonaa ayaga wax isku guraan ee dadka banaanka masaajidaha rafaadsan ee dugsiyan waxa u qabtaan dadka ilmaha qorax bay dugsiga ku bartaan diintana waa wax muhiim cunuga diinta si fiican loo baro iskuulkana wax buu ka keenay horta runtii saas waa ugu
دينتا ايدنا وا ان ان اسكو تحلوجينو او واخ كقبانو هدا وا جيران ودادة بدن شيخ عباس شيخ لدو او فان كيغا وين ودادة اي سو شري مالتي كوره ان ربي ودادة هو دن ايغو ايغو يير ودادة موقت ايغا تا وخي قبان كوكاسيو اسوسيشن وخبي قبان سو موقت oday ga saam marka masajidaha iyo waxa kala xariira masajidaha waa wax ay gala qabtaan in turkish governmentka wax bay gala qabtaan oo meesha degan sida proposal sadan qor musqula haday halaaban iyo adiga wixii 3 million ka yar 45000 US qoladaas ay ga caawiyaan sanadkii mar bay siinayeen masalixdi bilood mar laakiin waxa loogu talagalay meelaha diintu umba askala kuwaad waxan kale ku farageli mana ku isticmaali masajidaha iyo meelay ballamaha markaan socda aan qaado sida musqula neelisi aan dhigi jiray aan ku isticmaalaa kuwa yar yar kuwaasna way jiraan kuwaas takishka iga caawiyaan scholarship ku isiyaan sudan scholarships isiyaan oo maaratay diinta gabdhaha baranay dumar way anay waxay wiil iyo waxa ma taabti laakiin waan ogahay odayaasha waxay ugu dhaan wiilashi بريان هرتا كينيا وحاسو بعين مندلاو انا كيما مقلي جرتين مندلاو انا امي ما مقشين مندلاو انا امي اجراد سيلا لها دمر كوحا لو قبطو نمانك يالا مجان الله يسقري هادو مندلاو انا امي بي سمستين مركا قال تشايل ايديكيشن بالدا ايه بوي تشايل باسو بحيات وارون قبدها اللي قلت تقر رفقس تقبدها قبدها تا نمانك قبدها الله ايه ويلشي بالا قتك haddii ruux baa wiilasha ka hadlay wiilkii mandheer amniyo mise wajiye wiilasha ayagana iskuulka xagga tacliin ayagana waa run dewa wiilasheeni in la garab qabto ayagana waa waajib marka waan ku dadaaleynaa ayagana intaasaan igu imaaday laakiin arrinta weyn oo nigu imaaday mahadcelin waaye inaan nin mahadceliyo wixii dambe oo development aan sameynayo haddii ilaa yaraado waxaan rabaa inay arrimahan mise iskuulka harta waa la sameeyay laakiin maternity clinics waxaan rabaa maternity clinic oo Minnesota lagu qoro inay re Minnesota ay sponsor gareeyaan ay sameeyaan hadda maaha oo aan fasixi hadda laakiin mar kale yaa looga baahan yahay re Minnesota aan noqotin Garissa County waxaan rabaa gobolka Minnesota mise Minneapolis haday noqonayso in Keith Allison ofiskiisa u jeeda dad badan baan soo arki doonaa isbitaalada waxaa jiraan alaabo qalab isbitaal isiinayaan halkan oo appointment aan la lahaa aan u imaadaan jiraan anada NGOs aan u imaaday oo ayaga hanta wax ka raadinayo waxaan raadinayaa iskuulkayga University of St. Catherine Sister School bay Garissa County ka sameyn rawaan oo iskuul gabdha loogu talagalay inay halka ka sameeyaan curriculum-ka iyo wax kasta iskuulkan oo kale uu noqonaya xaqii xaq ilmaha way aadayn cadaanka xaqay tagayeen kuwii Soomaalida inta way iman karaan arintaas hadan dhameeyno waan finalize gareyna sidii loo bilaabi lahaa ayda galeena waa project hadan dhameeytirno insha Allah ila darad baan xaqa jirne hadda way waan soo finalize gareyna meel kale oo marmari doonana way jirtaa laakiin iniga la fiin waxa la rabaa kursiga qayb ba kaleedin markii la raadinay soo kumina jirin hadda kursiga dhaqaalihii si wax isku leh niga tahayna qayb ka qaadatin hata shakhsi aday noqon at least meelaha inaad umar martino u advocate garaysiin waa loo baahanyahay kursigan haween dhaweed wiilal qiimo badan oo cashi igeen oo muxuu ah arintayda aad oo la socdeen oo haddana qayb weyn ka qaateen arintan maanta inay suurta gasho aya waxaan ku dhahay hadda kursiga waad keenteen laakiin iniga haddana shaqadii kale niliiga baahanyahay way qosleen markaan sidoo ku jiraa hadda keenay haddana inaan wadno way moqti inta ku ceeboobi lahayn soo wixii maxaa waa inaan wax ka qabanno way moq waa sidii oo waxa la dhaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa mise meel ka maqno mise ka muuqo hadda ka muuqashadi waa waxa loo socda marka wad mahadsantiin walaalayaalow walaal jiraatihiin ehel jiro qaraabaan wadanahay hal qabiil oo soomaali la dhahan leenahay magacaas ree Minnesota nahay unity inaan gacanta isku dhagnaano waa muhiim unity aan ka shaqeyno arrinta oo refugees meeshayda joogta waad ogtiin
dadki inta joogana mise refugeenimaha soo maro mise waagii hore aabayaasha dadkii atoorayaasha ay ahaayeen oo soo galay 1970s-kii ha ahaadaan bat annagoo dhanba soomaali umbaanaan refugees umbaan aldi aniga ataa kenyaati inta loo tari wax ladhaan ku imaada kenya laakiin refugee umbaan iska hadlafay yaa meesha aan aniga aan xil ku ahay joogaan dadkaa guddi bay leeyihiin waa dad ismaamulo waa dad soomaalinimada aqaano waa dad campaignkaygii ayagoo xarada ku jiraan bay ii campaign garaynayaan wallah waa dad oo muhiim oo qaali igu ah arrinta xuseen dhaqan uu sheegay repatriationka markii la celinayo qoladaas wixii gazette online ka akhrista wuu arkay waxaan akhrisanina hadee haddaan uu sheegaya aniga intaan tegay anoo joogin baa la igaaday waxaa la tegay dhadhaab liima sheeginba dhadhaab baa la tegay ninkii meesha dowladda u weynaa askarta iyo wuxuu yidhi kaambiyaasha la xiro ha noqdaan u dhe qoladaas ree kenyaga way arkeen a u maleen way akhriyeen aniga waxaan tegay meesha mediaga waxaan dhahay dee 20 sano ka hor kaambi la dhise qof intuu salaadi uu soo kac iskama dhihi kara xira maogta maba soconaysa taas waxaan waqti in la qaata waa in lagu xiro marka waxaan dhahay waa ogolahay dadkii in lagu celiyo waddankoodii markaan hadlaayay oo dhulkooda hooya loo celiyo laakiin waxaan ogoleen kamp 20 sano lasoo dhisay hal habeen baa lagu xiri waxaan dhahay taas ma ogoli anigoo magaca Garissa county ku hadlay dadka meeshay ku nool yihiin wixii raba inuu noqdo ogol inuu noqdo ha tago ha loo sameeyo meel ay ku hoydaan shaqo ha loo sameeyo wixii beero raba beero ha loo sameeyo kadib maamayaashii dumarka dumarka iyo ilmaha ha ka daba tagaan laakiin dadkaas intay iska soo kacaan guura kamp waa la xiri ma soconaysaan ku dhaha annagaaba refugee ah annaga maxaana lagaga tegi ree dhadhaab waama dhammaanaynaa moogta day iska tagaan qolada marka arrimahaas oo kale qaxootiga waan u advocate garayaa way og yihiin gabdha dumar ba chairman su ee kaambiyaasha gabar baa maanta walaasheed baa u ee chairman maantaan is aragne waxay i weydinaysay gabdhaha ma la shaqaysaa bay i weydisay markaasa waxaan ku yidhi gabdhaha ma wax baad isku tihiin inaan ka seennay moodaysay heblaayo baad u egtee ma wax wallaa way qosasha waxay igu tirin ma kasi waxaan ku yidhi waan isla shaqaynaa dee gabdhaha waa gabdhihii iyo ololeyn jireen waan isla shaqaynaa waa ogdi inaa meesha chairman bay ka yihiin meesha marka iyagana dadkaas gabdho fifiican oo meelahan ka tageen oo n g os geeyeen baa jiraan oon isku aragna nairobi oo arrimaha qaxootigii wareysteen kuwa n g o galah oo waxyaalaha qaqabtaanne bal xoogahana soo fiiriyeen annagana host community baana la dhahaa meesha dadka qaxootiga ku hayaan nahay bal annagana hana lasoo eego qaxootigana waxaa loo qabtay insha allah waa mahadsantiin habeen wanaagsan.